bergerak. Sweetie lah, tetapi bukan ini. Ini juga sweetie. Latin kali, jadi kita tu panai dengan malah bukan. Mak pun pergi malah rajin nama itu belajar, bulat belajar malah dah. Ia belajar malah dah. Light, jangan malah dah. Ada kiri berce, wah asal nak ada dikmalah belajar sebiri. هذا وحى خدك تلفيش كسيبي سيتو سوغوشرا محمد شامع كودبورو كمدة مدن ياشا قراها وكلادة سوماليلان كاسيو وكسوغن عرقا وطن كاي غريسكا مالمي هودن بيي وحاسوين لو عدل هيا حيرك قبلد اسمامل كقبلدي دقموين كحيرساد دحيا لواتن لواتا كونية ساقالي وطبان حليبانادا حيركا سيدين دوبلو فرو دبادا كريا حيينا وحنقوم مقالاين اتكوشرتو بل حيركا يو إن حلقان دوب لوفرا وحا الدبادة وقرية حسان بابا أودنا نسان محاية تاي بلعنا مواطن تحاي نسوهاشا قرصو نغنو حير كاسو كتو حير مهيمة كار بعدين هو حير فروغ مدس ستن سنانا جلالة بدي يكون ملكي بوردي سي حير كاسو وصنو تحاي بجبسة تحاد مدحونا هنا قالنا محمد قالنا وصحي وساق وانصحي انتي كده وقت قاهرة واحد المودة فهم كبرشتده أما سيدة كوفة السنة يعني سا أنا واضح وحينا يعني موقن لكن يمكن لو سوى فهم أيوه يدوت يسنو في العمر دي مركا حير كاسو يمد وحوي يعني نيكو جدو كانت حير كانوا سراحة نقالة كجرة الموضوع سبورسي إنه كجرة أو سكارة المهم نقارة أجور الموضوعين أنا نديت بوست حق لحين بوست دينا أيو تاسم من أنه دونينا ما دامنا نعي بارلمان وقصن مجبضو دعي تعي أنا روحنا وافديان حق العدالة هي سنان تدلك سيبل تدوه هشتو هذا تقارن نقطة هي تي واحد كسرنا نقطة ونقطة أنا بتدوه دلك سيدوك تبع أما تجمع كستا هدوه وقفله وهو حق يسي مركا واجد كي ما نقول كذني واي حلي بان واحد شكتي إمك العرب كله فتاي إن حركة سو دجان نجاران بدك مو ينجارا وسد بورسي دقارة سينايو aan bal deegaanadaasi uu sadbursiga adigu ashay ka seenu siinayo waa kuwe ee ku degmooyinka kala ka fadilaya waa kulay dalku kastamo ayuu gaar ayuu leeyahay oo xeer kale wuxuu ku qosmeysmay ama ku aasaasmay ee midaynta cashuuraha markaas uu ka yimi ee saddex kastambaar lagu soo ururiyo cashuurti oo ay barbari kamid tahay ee kala bayr kamid yahay sayla iyo madarka airport ka hargeysa مرتا كاستمد هو وين أدرك أي مكان حركنا وقاحية وأفر تا كاستم ولا وشتني يتون كاستم ولا أدرك في هلا لكن كاستمد هو وين حركوا قاحية وقواس وقول كيف تبرو هي صو مرة عشورا لوجو يو الله سيو كارهان لبا المو ويكم متحد بربري and halka maraarka for example ama tusaalehan isaga 411 kaas aan loo reebin iyo wuxuu isaga wuxuu maraarka suuqa ee aadna caasimada ee Hargeysa oo ka population badan ama ka dad badan oo 411 loo reebin oo waxay tahay mar hadii uu ka mid yahay customer-ka ugu waaweyn isagana 411 kaas digmada waxaan u dhaybe ay hesho oo ay ka faa'iidaysato waliba iyadoo caasimada iyo dad badan labada kastamee kale inay xeer ku sii tooska u sinaayo qolkiiba toban iyo qabka kale ee qolkiiba 12.5 iyo bad 12 iyo bad marka sudee elitir ee cashuurtii lagu qabanayay amaba kabtii la siinayay ayaa la moodaa xeerka si weyn u kala duwanaayo kastamada ay degmooyinkaas ku yaalaan marka xeerka markii hore wuxuu ahaa xeer temporary ama ku meel gaar ah oo beero ku marka dadka wax la moodaa inay dayaceen oo baarlamaanka hore walaa ay bedeleen xeerka oo inta xeer su'aal uu yahay aanu sidii hore inay la nasaqay oo loo soo banguuriyay xeer 23 ama 32
degmada maxamed moogo madaarku ku yaalo waxa la leeyahay maxamuud haybey waynu ognahay wax carduura oo kasoo noqda carduurta lagu qaado customka airport de mudana galaawo kiladaabaa tahay iminka muddana de waa joogtaan marka baaritaan ma samaysteen ama dabagal ma samaysteen lacagtaasi loo qorsheeyey in degmadaasi ay hesho maadaama madaarka ku yaallo halka ay qabataan maba la marsiiyo de kale dowladda xubna ku dhacdaa me maaliyadda ku dhacdaa laakiin dabagal iyo baaritaan kolleyda gola cusub baanu nahay hadda hawsha noo bilaabantay meelaha muhiimka ee baahida bulshadu ay ku badan tahayna awoodda aanu saaraynaa inaan wax ka qabanaan doonaynaa inaan wax bedelnaan doonaynaa inuu dalku maadaama deena la dhaariyo mas-uuliyadina saaran tahay meel kasta oo aanu aragno isu dheelitir ay u baahan tahay ama dulmi ka jiro ama cadaalad darar ka jirto inaanu saxno ayaanu diyaar u nahay marka xeer gof sidoo ku bilaabmayna waa aniga idin sheegay iminkan waxa lasoo gaaray uun intee waqtigii wax laga qaban lahaa oo soddonka labaatanyadaa sano lamoodo in si gaara gaari ama deegaan gaari sabursi uu ku helayay janiska ay ku helayaan dadeynta carduuraha laakiin ahayd wax laga qabto xeerkaas waa xeer kumeel gaara laakiin lasoo gaaray waqtigii waxaa la sheegayaa amaba dadka ay hadal hayaan in si gaara aad deegaano u beegsanaysaan oo iminkana waa deegaan ku celcelinay oola deegaano gaara ayaa sadbursi cashuurtaasi amaba dhaqaalahaasi loogu xidhay ma laga yaabaa amaba eedaasi ah inaad deegaano gaara si gaara u eegaysaan oo baalkana caadifad kicinaysaan maxaad iskaga difaacaysaan deegaano gaaro si gaara loo beegsanayaa majirta waxa la leeyahay un wixii yaraa mafkicii yaraayo dalka soo gala iyo adeegii in dalka la wada gaarsiiyo deegaanada horna waxay dee qaadanayeen ama waxay xaq u leeyihiin iyaguna ay helaan kuwa aan ka qabtane soo eegayaana iyaguna ay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen intaasunbaa ayunba laga hadlayaa wax si gaaro cid gaara lagu beegsanaya ina ma jirto in wixii la simo uun iyagana waxooda ay ugu xalaalowdo qoladan kalena aan weli deegaamadan kale aana aan helin hab ku filan oo example ama tusaale ahaan caasimada handiiso dad 2 million oo dad ku nool habka heesho marka laysu loo barbardhigo degmada matalan gabile ama berbero kale way ka badan yihiin haddana population ahaan waxa laga yaabaa dadka hargeysa ku nool dad berbero ku nool inay xaafad hargeysa lee ku nool yihiin marka uma socoto waxay haystaan waxa weeyaan in la simo sosgeera dab kasoo baxa xilibaan xeerkan furistiisa maayarka magaalada berbera cabdishakuur cidino si weyn uga horyimi waxa uu sheegay haddii xeerkaasi dub aada u furtaan in dalka uu qalalaasa ka dhici karo isbaarooyin oo dub loogu noqon doono oo laga soo gudbay aladugu hadalka noocaase maayarka kasoo yeedhay sidaad u aragtaa xeer qodobkiisa 4-aad ee faraqadiisa koowaad waxa uu dhigaya degmooyinka kastamadu ku yaaliin waxay xaq u leeyihiin in wasaaradda maaliyadda ay u qaado 100% oo ay ku yeelanayso cashuurta guud ee dowladda dhexe 100% laba goobood maynka ku ururna waxaan doonaynaa in waxa weeyaan in degmooyinkii kale sida barco xoolaha badi somalilan ka dhoofo ka yimaada deegaanka soomaali degdo oo dhan barco kasoo maraan burcada uga hesho cashuur uga xirto ag uga hesho intaasu maan u socona maayarkuna waa fikirkiisa taaka jawaab maayo laakiin isbaaro iyo fowdo iyo waxay horseedaysa haddii cadaalad aynu raano aynu ka shaqayno ismalihii ninkii ku doodayo nimankii odayaasha kale ku doodayay carbul qiyabaaaaan isbaarana taasuna dasaan horeba u sheegay waxa uga fiicnaa inaanu inay malaha ka hadlaan kastamarka loo dhigo kale markaad eegtid kabka dowladda dhexe siiso berbera iyo markaad samaysid 100% kale ee uga soo xarooda cashuurta guud iyo markaad eegtid adeegii berberi maanta bulshadeeda u qabato
نسمع له يبقى بلاد كنا ضد البرلمان كنا بقول يا كنت كنا بأسعار ويكيرية بقول كنا لا بقول يا كنت عين تعالى يقول أبي الله وعندنا يو برا أي أسنان بقول ما وحروتا البرلمان السويدي لو ضد كوبا هي يجيب السويدية العين تعالى تريك إذا دوب عن هذا البلد وقطعي ما تفكر بالملاية عشان ما هذا بلاش بقول بلاش الملاية هاي يجيب بلاش الملاية الملاية هاي لايت تقول الملاية هاي هذا كيف برشة وحاسو دقارة تكملة البلاش كيف سويره ما هش عارس عمرة برشة هو ناقصن إن يسوي ديان هو يكون حساب تمام تقول أنا هنا هذا الله وعنا هنا البرلمان هان كل حساب تمام ديان تحسن تكملة هاي ugu dambeyn xilliban farriinta u deeso shacabiga Soomaaliland maxay tahay aan taa Soomaaliland printan kariya waxay tahay in wad la doorashay inaanu dina degno ayaa noqdo inaanu xeerarka dalkeena ka qayb dhisay ee simo ay cadaalad ka qaynayna dayna horino ee kuwa ee horan wixii ka qaldan كل واحدة تشتغل إلى نلفة الوطن الصعود وحوي يعني هنا تدنو عدور سيارة ومركزوس كيرا تلقى تصبح حرارة وتدنو البالك أرسلنا وحي حق ولا ضحي تي ما أنت على تنا وحي أنا وتر كرنوي وحي أنا هو ناتي كرنمو يعني الوحل علينا مو يعني أنا عندنا واحد يعني أنا مصطمين أنا بلان أي خاصة إنه يقصد إنه لسه عنده مركّن نجنا عينه بطريقة نقدر نعينه، أصلاً أصلاً إنه عن عيان البرمجة.